ragga qaasatan ragga 60 sano ka weyn oo haddii jeer la dhihi karo waxay u nugul yihiin prostate glandka ama qanjirka prostateka inuu kansar ku dhaco haddii ay isku arkaan calaamadaha ay ka mid tahay in kaadidu aad ay u dhibayso, kaadidu dabcan si toos u kaadi karin ayagoo musqusha tagaya ee kaadida cariiri ay ku jirto ama dabcan ay ka fakanayso oo waxyarna ay imaanayaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta beejku ku xiran waxaa idin leeyahay walaalayaal, waad mahadsan tihiin sida aad igula socotaan barnaamijyadka aan soo gudbiyo. Waxaan kaloo ka codsanaa asxaabta beejku ku cusub inay sabskraibka saaraan, galambaleerkana furtaan, sheer gareeyaan, su-aalana ka soo weydiiyaan. Mowduuciina maanta wuxuu la xiriiraa mowduuc hore aan uga hadalnay, kaasoo ku saabsanaa qanjirka prostate glandka ee ragga ku yaalo. Dabcan hore ayaan ugu soo hadalnay prostate glandka, waxyaabaha uu qabto, inuu ka mid yahay qanjirada dabcan taranka xaggiisa ku shaqo leh, khaasatan inuu dabcan uu ku yaalo urogenital organska, kaadiheysta qeybaheeda dambe, qanjirkaasoo si gaara uga qayb qaato markuu qofka uu ejaculation uu sameynayo ama uu galmo uu ku jiro, in qofka uu shahwadiisa uu aad iyo aad u nafaqo u gaarsiiyo, dhacaan laga soo deynayo qanjirkaas oo waxyaabo badanoo nafaqo u sido oo shahwada lagu daraayo, taasoo sii xoojinayso in marka qofka uu ejaculation uu sameynayo ama uu galmada uu ku jiro oo biyaha ay ka imaanayaan. Maanta insha allah waxaan dul istaagaynaa haddii ay dabcan prostate glandka uu kansar isku bedelo ama uu dhaco inuu noqdo benign prostate hyperplasia. Dabcan waxay noqonaysaa marxaladaas marxalad aad iyo aad u khatar badan in isbitaal lala xiriirana ay tahay in qofku uusan dhayalsanin. Maxaa qofku lagu arki karaa marka? Marxaladahaas waxay la xiriiraan marka kaadi mareennada. Marka ugu horeysa, qofku waxa uu dareemaa in kaadi ay hayso balse uusan si toosa u kaadin karin, kaadidii inay kaadi haysta ay ka buuxdo, culays badan ay ku hayso, musqusha markuu uu tagana in kaadi yar oo qulqulkeeda aad u yar yahay oo gogo-oysa ay ka imaanayso, xanuun badanna uu la socdo. Wuxuu kaloo isku arkaa in kaadida aysan ka dhammaanin, dibna uu dabcan ay u qabanayso, musqushina muddo badan uu fadhiyo, kaadidana inay noqonayso mid xanuun ay ku hayso. Haddii uu ka soo baxana, wuxuu kaloo dareemaa in dhibco-dhibco ay imaanayaan ama ee dabcan soo laabanayso in kaadida qabatin ay kale ay sameyso iyadoo si toosa aysan ugu imaanayn. Qofkaas waxaa loo baahan yahay in relief loo sameeyo, emergency dabcan treatment loo sameeyo, in catheterization lagu xiro kaadidii dabcan ay si toosa oo nadiif ah ugu imaado inta isbitaal laga gaarsiinayo. Marka uu noqonayo metastatic ama kansar uu yahay, dabcan iyadana waxa uu sameynaa marka maadaama uu enlargement uu sameeyey prostateka ama qanjirka uu aad u weynaaday, cadaadis badan ayuu wuxuu ku sameynaa qaybtii kaadi haysta hoose, iyadoo uu ka dhigayo marka in uu dabcan aysan kaadida si toosa u imaan karin. Cadaadiskaasina ee dabcan darbiyadii bladarka uu isku keenayo kansarka qanjirka. Sidoo kale waxaa kaloo aad meesha ugu xirmaa ama cariiriga galayo uretraha oo kaadi mareenkii marka bladarka ay kasoo baxdo, taasoo isagana qofku uu kaadida aad ay u dhibayso ama ay xanuujinayso uu qofku u dulqaadan karin. Metastatic markuu uu noqdo uu meelo kale uu sii gudbi karaa. Wuxuu ugu horeyso dabcan testiska, waxaa kaloo aad u saameeyaan lymph nodeska oo pelvic area-da ku yaalo, sidoo kale urogenitaliska waxaa ka mid ah bladarka oo kale compression inuu saaro, cadaadis kaadida si toos inay isu imaan karin. Waxaa meeshaas kusii xirmaayo oo prostate cancerka uu cadaadis badan uu gelinaa markuu aad u ballaarto uu weynaado uretraha oo ay kaadida ay maraysay. Dabcan qofku wuxuu dareemaa marka in meeshaas kaadida aysan kasoo gudbi karin, culays badan uu ka haysto. Metastasis markuu uu yahay waxay keenayaan marka xanuun badan lower back pain, qaybta hoose oo dambe oo laf dhabarta, in qofka xanuun uu ka dareemo lower extremitieska, lafihiisa oo kale oo hoose oo qeybaha hoose ayadana dabcan inay noqdaan kuwo weakness ah, aad u dhibco pelvic area-da oo kale spinal nerveska ku jiro, ayagana marka xanuun badan oo dhabarka inuu ka qabsado qofkii si degdega emergency uu baahdo. Waxaa loo baahan yahay marka haddii ragga isku arkaan marxaladaas, screening in loo sameeyo, baaritaano badan in loo sameeyo, la ogaado in qofkan aan loogu maarmin in surgery uu usii gudbi karo iyo in treatment lagu sii celin karo. Haddii treatment ah
waxa loo sameyn kara waxyaabaha daawooyinka oo shrinkage isku soo celinaya ama inuu sensitive ballaaran ka dhigaayo in ii sheeg kansarka prostatic kansarka screening ka waxa kamid waxyaabaha la sameynay prostate surface antigen in la baaro sidoo kale rectum examination in loo sameeyo waxa kale aad iyo aad ugu muhiimsan in rag loo adeegsado ultrasound la ogaado evaluation size uu gaarsan yahay qanjirka bararkiisa iyo ballaarnaanshaha uu sameeyay danna waxa la go'aanka lagu qaadan karaa in weather surgical uu noqon karo inaan loogu maarmin qaliin kaasoo loo yaqaano prostatectomy intaas iyo in ka badan insha allah waa soo gudbinaynaa oo xagga cudurada ugu muhiimsan oo kaadimareennada ah anigoo ah maxamed liibaan maxamed waxaan idin leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantiin dhageysiga ay dhageysateen iyo la socodka aad la socoteen bejkeyga waxyaabaha aan soo gelinayo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.